qof kasta isagoo meesha uu kale yahay ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle. Anagoo islaama aynu isugu nimi maanta wax waajibina ku ah, isagana waajib u noqotay, innagana ayna ku noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa uu ku leeyahay, allaha ku masaabaxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa bini-aadamka allaha ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqulka nebiga allaha ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryayaa xariirtii jannada allaha hubiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga allaha uu nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiyaamaha allaha uu shafeeco. Ilaahay waxaan ka baryayaa su-aasha xaqa ah, ilaahay ha waafaji, ilaahay ha waafaji. Waxa aynu dul taagannahay waa mey, wuxuu isagu mudan yahay, innagana awoodeenu dhan tahay, isagana inaynu cafno ilaahna u barayno weeye. Marka ilaahii xaqa ahaayoo abuurtay oo maanta oofsaday, ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Ilaahay sideeda janno udugooda iyo irdahooda ha u furo. Todobada cadaabood qiicooda iyo qumuunkooda allaha ka dheereeyo. Makuxu quutiyo marashuu gowlada allaha ka dhigo. Ilaah saasaanu ka baranay. Ilaahay faatixada iyo qur-aanka loo akhriyey iyo jinaasada loo tukaday iyo xaadirka loo soo xaadiray, ilaahay ha u aqbalo, ilaahay ha u aqbalo. Intii usoo xaadirtayna ilaahay waxsan ha ugu bedelo. Intuu ka tegey oo dhammaanteenana samir iyo iimaan allahayna ka siiyo. Khaas intuu uga tegey oo guriga uu la hoyan jiray, guur dadku u wada ahaa oday ama hawshii haatan laga sheekaynayay, intuu guriga ugu la hoyan jirayna ilaahay samir khaasa allaha ka siiyo. Awil khayr qaba oo diin leh oo dunyo leh oo dan leh allah ugu bedelo. Ilaahay intaasaan ka baryayaa. Cafaaliya masaabax, innagana cafaaliya masaabax, isagana cafaaliya masaabax. Ilaah saasaanu ka baranay. Sideeda jannadugooda iyo irdahooda allah u furo. Todobada cadaabood quucooda iyo qurmuunkooda allaha ka dheereeyo. Masuuxu quuto iyo marashuu goglada allaha uga dhigo. Makaanu dugsada allaha uga dhigo. Xawlka nebiga allaha ka waraabso. Xariirtii jannada allaha hubiyo. Xisaabta allaha u fududey. Xasanaadka allaha ugu kordhiyo. Xaqa uu ilaah ku leeyahay allaha ku masaabax. Ilaahu xaqaad ku leedahay ku masaabax. Ilaahu xaqaad leedahay ku masaabax. Ilaahu xaqa bini-aadamka ka bixi. Ilaahu xawlka nebiga ka waraabi. Ilaahu xariirtii jannada hubi. Allahuma salli calaa Muxamed.